maalmo kadib geeridii doktoreysa maryan cabdulaahi maxamed oo ka mid ahayd dadkii ku dhintay qaraxii soobeex ee dhacay 14-kii oktoobar waxaa soo ifbaxay in koox sheegato somali for jesus oo ah koox u ololeysa diinta masiixiga inay ku andacoodeen inay ka tirsanayd iyaga kooxdan waxay sidoo kale intaas ku dareen in doktoreysa maryam ay qaraabo ahaayeen cali mustaf mikaa'il oo ay sheegeen inuu kiristaan ahaa kaasoo maxaakiimta ay dileen sannadii 2006-dii haddaba goobjoog ayaa arrintaasi kala hadashay ehelada iyo asxaabta marxuumadda si dadka ay wax badan uga ogaadaan aabba cabdulaahi macalin maxamed oo ah maryan aabbaheed ayaa ugu horrayn waxa uu ka hadlayaa sida uu wax u maqlay iyo sida ay wax u jiraan intaba maryama cabdulaahi waxay ahayd qof islaan ah muslim ah ku dhalatay diinta islaamka kuna barbaartay kuna dhibatay bay ahayd waxaan cambaaraynayaa oon kasoo horjeedaa arinta ay qolada facebook kasoo qaateen lagu sheegay magacooda kristan soomaali in ay tahay barbagaando iyo been iyo waxa waxba ka jirin taasoo lagu magac dilayo magaca familka ama magaca islaamka ama ummadda soomaaliyeed una baahan in laga hortago layska difaaco alla wuxuu leeyahay wayaamaruuna bilmacruufi wayanhawna cala lmunkari wixii munkar ahna ummadda ka nahiya macruufkana fara waa arrin munkara in qola iska sheegato dad islaam ah oo dhintay waa kasoo horjeedna waana cambaaraynayna waxaan maqlay in ay nin ay sheegteen ay maaragtay isgaranayeen laakiin waxaan caddaynayaa ninkaas inaanan shaqo kulahayn oonaan aqoon maryan hooyadeed hinde yuusuf ayaa iyana si caro leh uga jawaabtay been abuurka gabadheeda marxuumadda ah lagu been abuurtay magaalada mar dhow ka hor adiga 2015-tii wixii ka horreeyey magaalada qof gacanta loo qabanayo oo jaamacadda lageynaya laga keenayay camal bayba ahayd barkeeda da-deeda aaba inta la ekaydbo ma kala aqoonin magaalada qaxaa lagu jiray magaalo ma kala garanayn waxa weeye xilligay maya wax shaqa ay magaalada ka qabatay jaamacadda isbarashadeeda aan ahayn maba jirinba iyo iskoolkaas maba ay jirinba dad badanaana igu raaci doono ood wareysan doontaan jaamacadda hamiinka markay ka itimaado maasha allah qof aada u wanaagsan bay ahayd hadda haddaad danaynaysiin deriska dad ka midahan idiin keeni karnaa ood wareysan kartaan akhlaaq wanaageeda qof waxay ahayd diinta islaamka ilaahay ku tarabiyeeyey salaadaha sunnada salaatuleylka usoo kacda salaada sunnada wax walba hadday ka dayacayiin oo salaatul adxada ah iyadoon tukanin maryama ma shaqa tegi jirin waxaa kaloo goobjoog la hadlay qaar ka mid ah allah u naxariistay maryan asxaabteeda kuwaas oo maryan yaqiinay ilaa yaraanteeda maalina maalmaha ka mid ila markas waa isla dukanayna dadka jamaaca ahaana soo iskulama dukadaan annaga waa isla dukanayna waxay salaada markaan dhammaystana ee waxay tiri intaan qof soo arka ay marinay waxaa ahayd qofka yacni jamaaca ahaan ay taho dadkaan isla heli karno dadka qaarna way kala hormaraan ayadana tujinaysa marka allaha u naxariisto maryan aniga wax xumaan ah weligii kuma arkinaynin waxay ahayd qof akhlaaq badan codkar ah markii ka hadlayso macnaha fasalka presentation ay jeedinayso marka dhacdadeeda ay ku dhimatay 14-kii oktoobar aniga habeenkiiaas la hadlaynay waxaana ka hadlaynay buuggii maadaama u dhammaaday inaan buuggii aan barnaamijkaas dhammaystirno xafladii qalinjibintan ku diyaarino qof boqolkiiba boqol diin iyo akhlaaqii markii loo fiirsho diinna markii loo fiiriyo wixii waajibku ilaahay ku lahaa way samayn jirtay sunantii iyo istikfaartii iyo adkaartiina kulli way kaamil jirtay ma jirto wax ay aadi jirtay oo ahayn inay gurigeeda kasoo baxdo jaamacaddeeda ama waxbarashadeeda ay gudato kadibna ay gurigeeda ku noqoto weligay intaas wax dhaafsiisan maryan kumaan arkin inta galaas aan wada haynay aan wada joognay waxaan ognahay oo yacni aan maanta aan rabnaa inaan ummadana gaarsiino inay ahayd qof aada u wanaagsan kuna adag diinta akhlaaqiyan aan yacni dhexgalka raggii dumarkana aada ugu fogeed dhinaca kale axmed cali aadan oo ka tirsan qaraabada maryan ayaa ka hadlay in arrintaa ay tahay mashruuc ka weyn maryan isaga oo kula taliyey dadka baraha bulshada ku wadaagayana inay joojiyaan waxa uu sidoo kale ku hanjabay inay tallaabo sharci ah qaadi doonaan qof dhintay oo la yaqaano inaad ku xadgudubtaan isagiiyo familkiisiiba ma idiin suuragalayso waxaan xoogga saari doonaa inaan si fiican u raadinno xogtooda la xisaabtanno meelaha ay joogaanna aan kula dacwoonno haddii allah idmo taasaan xoogga saari doonaa aniga shaki iigama jiro maryan waxay ahayd
إلهي شلي نقوم من نيستي ما أنتنا إلهه ون أفسدي وحنا كوكب صنع عدالة إلهي قف وحوش يجوا أو كقراء ويب سايد يو وحلا جش يجوا غلو توكس ضاهي محمد كبدل يسوع إن كليه ون وحنا ربطتك سوا معلية إن وأركان وحنا إن يتهاي دولان يتجعل وصو غادي مجا يدين تدتك سوا معلية مكتئب وحدون قال دبكة عا وحقولي تاي وحواي وبنت وعي مرة حلي قاس لو ده كون لحد مركز إيشي جاي يعني اللي يقفنو عسى جري مرة واحد ما أنتوا حيل لبعتين لبعت سنة جر حلي قاس نحيل جرتي كويتون سنة مركا وتفهمي كرتاه مركا وحنسوج يدي له هدتك الصوماليات ولا عليها أنا قد يدان هدي جودة جوجاني هدي بنان جوجان مدتك صحيح عدو كويهين مرة كلية ما هلا ده هدتك الصوماليات إن ملوا سودة جستو مجا عي إردك إيش شرف هدتك الصوماليات نلقى دفاعه قفكي أركاهي قفكي أركان حبنا وصل شهر جرينه ويراهن على ظهيدن كل عضو.